Ujeedada loo qabsaday bal waxa la yaabanaha waa qiso la yaab leh yaa ku qabsatay iyo waxa maqli jiray hee iyo qadar ah labadan ee ilmo Cabdullaahi Tarabiya yaa ee minna uu yahay fakad Cabdullaahi Tarabiya gurigeena hore uu qabsaday islaantiisa amina guuleedahay ki hore waxay dhahayn waxa iska laha sodogay yaa ya iska lahaan jiray dhulkaan bariga xeel salaase waa ko waa garta kaas daga baabal haa xeel salaase wax kulaha la garay hayeen waa maday jirtee kan danbe bal hatta wax sheekada maskaxda gali karta laga hadla bal waa yahay ki danbana kan danbana waxaan ka soo gatay nin ba iska lahaayo oo u hayo asagu ma balahayn ba oo ninkana xoolo iyo hanti iyo midna ma balahayn ba nin wadanka u soo taliyo awraajo ahaayo madax ahaayo maxaa la dhahay soo shaqeynahay oo dowladan maxaa la dhahay la shaqeeyay oo waxa iska lahaa bahalkii oo waa laga soo gatay ama waxaad aragtay dad u soo shaxaatay dadkii wadanka joogay ee masaakiinta ahay qurbajo waxaan leeyahay qaran joogta ahay qurbajo isku sheegayo rabo inay dadka dhacaan dadku wuxuu ugu sheekeeyaa la yiri warshadahan soo wada xagee ka soo baxday marka 200 kun oo reertaani laga qaatay oo gurigooda baad iyo laaluushka looga qaatay ba hadda warshad lagu soo wadaamiya waxa kale oo ka dambeysay arintaas the reasonka aan rabo inaan sheegaa waxay tahay oo kale ujeedada gurigan maaragtay loo soo keenay danbe ayaa waxay ahayd kii hore marka federaalku soo xukumay ee Cabdullaahi ugaas uu diiday inuu xukunkii federaalka oofiyo in mar kale maxkamadda war dheer aan ku celinay ee maxkamaddi war dheerna ay isku si soo xukuntay oo Cabdullaahi ugaas uu la soo hadlo ku yiri arintaa ka bax ana xukumay arintaa ka bax yaa lacagta ka qaatay Cabdullaahi ugaas dad baa gurigooda la iska dhistay waa la jajabiyay gurigii waa la dhistay sababta gurigan danbe loo soo aaday baa waxay ahayd war ma xishoodaan oo isma qabtaan ma waxa aragtay dad walaalo ah oo aan xishoonin oo isqabanayn yaa kii hore si looga tago sifo looga tago kii hore aamina guule saxday la timid ayadii gruubkeedba waxay ahaayeen iyo sanyare iyo naagtiisa sucaada yaa kii hore si ay reer aadantaane aysan yacni hawshiisa ay faraha uga qaadaan waa in sheeko cusub lagu furo gurigii kala la sheegtay markaa kani dhexda uu ka baxaya kanana loo deynahaya kanan ku qabsanaynaa ninkan waa dagaal baa la gelinahaya markii dagaal la geliyana waa la xiri cid u hadlaysa ma jirto don't you know inaan anigu gabadhiisii ahay curad miyaadan ogeyn caqli xunay adiga iyo naagta meesha joogtay macasha weyne nacasta sucaad nacas weye lirarle iska fadhida meesha yaa iyo ninkeeda ayadu meesha waxba kama aha waa sanam maadaama uu ninkaasi qabo staafka uu cabdi ilay taas meesha loo geeyey saddex jabeen isku haysa shakhsi saddex jabe isku haya dadkii miyaa wadanka ka dhamaada oo dadkii jagooyinka xaq u lahaa yaa taas waan u soo noqon doonaa yaa laakiin aamina guuleeday waxaan kuu sheegi curaddii aadantaani waa aniga smi as long as aniga madaxaygu ciidda ka sarreeyana yaa iska dhaaf adiga eh cabdi ilay dowladiisa ma sii socon doonin madaxayga intuu ciidda ka sarreey ma fahant adinkan adigana waynu xisaabtamaynaa maraan dheerayn dal iyo dibadba waa lagu xisaabtami laakiin waad fashilan tahay baan ku idhi sheekooyinkaagana waa la socdaa derbiyada isku garaacaysid iyo habraha iyo odayaasha wax ku akhrinahaya iyo waan ku ogahay walla waa lagaa soo warramayna xataa minnesota lagu sheega wax akhriya aad tiri xataa hadda ka hor ilaahay baan kaa maangalna rabbi baan aaminsana qalbigeena nadiifta ah iyo niyadeenna iyo xalaasheenna aan quudanayno ilaahay baana daawanhaya qof islaanana kuma maqin xaqiisana ku xoolihiinku inta shabaqay ama adugu aad dhigtay aadantaan u dhigtay ama aniga aad ii dhigtay yaa
ama uu abdi ilay gurukiisu ay dhigan ilaahay baa naga badbaadiyay niyadeena saafiga baan uga badbaadin ya qof islaana inaan ku maqnay oo ilaahay marxaati ka yahay ma fahant kuuna shaqayn ma hayo adigana sidaad oo kala falkaagu waa shaqayn waay waa ku ogaahay inaan taa wax soo akhrisatay quraafaad atir ninkan alabaqaha lagu rido wax u hadlaayana ma jiro ila waa la baqay waxa la leeyo waa la xiray waa la xiray yahay li kara kana qaateen kana warkiisa bedaa laakiin ilaahay ma dhihin it's not gonna we don't dream on it hana ku riyoonin I wish inaan telefoonkaaga hayn lahaa video asagu ahan ku soo duubilan kasan ku soo diri lahaa laakiin likely telefoonkaaga ma hay laakiin ta kasto aqaadi waa kula socda waana ku ogaa marna gabadhaada ku qaaraabo oo qaaraan kaga raadsado dibada maxaa lahay Afrika ilaa gur meeshan kama helayso waa la ogyahay way ku ceebaysan tahay yaa marna maxaa la dhahay boosaskii 30,000 baan maraya saad hadba oday iyo habar ugu tagaysid u fashionis intaasna waa la eegtay ta subaxba xilligaad qaadan lahayd baa la jooga nad hooyaday xaajiyado salaad aan salaad ku darino ilaa iyo maalintay qaan gaadhay la yaqaano oon salaad salaad ku darin wax ka sheegays literally aan taanina waxa ugu marantay waa la yaqaan adoo habar uu ku diiday oo gumeys ah he doesn't want you up hay haddana cid wax kugu falaysaa ban jirin laakiin waxaan kuu sheegi adigana falkaaga sida cabdi ilay socon maayo ilaahay baad ka furtay islaanna ma tii dad xoolihiisna la inaadan helaynin hurdo inaadan ladin baabalan igu hurdo ladimays talaaba markaad qaadi shan ban qaadi meel baynu ku kala hareynaa waxaan kaloo rabaa inaan u soo noqdo cabdi ilay adar jagooyinkii dowlad deegaanka dadkii may ka dhammaadeen aw dadkii dowlad deegaanka deganaa waa adiga inta nin ay kugu hareereysan sucaadna gabadha literally san yara haye ku taxay darajo intaasoo saddex kursiba isku haysa sheekadiisu waa yaan sidii berigii wax kula hadla ya wax kula hadla iyo wax kuu soo ma aragtaaye qaladkaaga shacabku tusa toona aan la arkin mid walba shan darajo ku taxay iyo toban maxaa la dhahay ii sheegay magacyo saas ugu wada wareejiyey hebel baltiriya heer xataa waxaa la ii sheegahayey waxaa laygu yidhi xildhibaankii federaalka uu lahaa ee reer isaaq halka xildhibaan ay lahaayeen islaantiisi miweyntiisi safiyu ka dhigay uu yiri reer isaaqow safiya soo idinkuma fiicna ayadaa idiin ah xildhibaane heerkaasu marahayaa markaasu wuxuu ku leeyahay cadaalad baa dadka deeqda cadaalad maxaa ka taqaanaa daalin baa ta habeen iyo maalin dulmi baa ku jirta qaa sawaca madaxweynaha caayday baa la yiraahdo odayga la sii deyn lahaay waliga ha sii deynin hayso bal intaa sii joogtid baan arkaynahay madaxweyne ma tiide munaafiq baa tahay aan ilaahay iyo muslim midna aqoonin adiga iyo waxa kugu hareereysan laakiin waxaan kaloo maqlaaya qadar buu ku dhagan yahay miskiinkiisa digiisaha usleeya ninkana kaa qaad wareer dhameeshi federaal baa kuu dhiibay ayagaana kaa qaad insha allahu waa tagi ilaahay idinkiis rabbi agtiisa haddaan wax ku leenahay waa tegi waadna ogaan doontaa sii calcalalin maysid baan ku iri laakiin meeshaad ku dambaysid baan arkaynaa maxishooda wax iskuma fale reer isaaq laba naagood laba gabdhood baad ka qabtaa naaga yaana dhihin saan arkay baadna u gashay wareersay diyaasha waad ku soo dhex kortay ma fahanti waxaa kaloo la ii sheegay nacayb aad reer isaaq u qabtid ma aha waxaad u leeyanaysa reer isaaq literally life kaaga yaqaanin dhagax buur baad ku soo kortay marka dadkii ku yaqaanay adiga waxaa tahay ood shaagtid madaxweyne waxaad ogtahayda inay kugu qoslayaan iyo qisooyinkii ka dhacay maxaa la dhahaya ii sheega dhagax buur ka dhacay marka ama 10 u dhiib ama 20 u dhiib ya ama 20 u dhiib ama 10 u dhiibo ciid mubaarak cayd diruus baan ku salaamayaa inaadeer mid la mida aad baan kuu salaamayaa adiga iyo caruurta iyo xaaskaba dimaashidayba waxaan idin rajaynayaa ciid mubaarak insha allah iyo caafimaad qab ya waxaan ku iri 10 ku sharax baan ku iri 10 kulli intaad isku soo wada wareejisid bal waynu arki doonaaye wilsiid baan ku iri meesha ay ka dhacdo waan ogaan doonaa awalba markii saa lagugu dhago hoostaan bisinkaaga akhrinayno lahayn ilaahay ba hanuunin doona ilaahay ba hagaajin doona haddana waan ku tufnay lagu tuf oo lagu nac ilaahay agtiisana waxba kuma lihid islaamka agtiisana magac iyo sharaf midna kuma lihid
Soomaali iyo ummad kale midna nobody wants you. Qofku rabana ma jiro, qofku duceyn hayana ma jiro. Adigu waxa aad rabtid samee maalmaha labada bari aad sii joogtid. Xaaladaada waan ognahay. إلهي أمضح ربي سبحانه وتعالى أمضح قطع في عبديو أبيقنا وعاكو ردوغضة فالك سيروغ رواد ماذا فالكي كيسينا واد ماذا كاقينا واد ماذا واسكودة واد ماذا داتكنا واطللرلي بري مركاتك تدنيني وحوقب سانها يمتشرو In fact كوا أذيقا كوا هاري ريسانة دولميقا كاعلين وايمانت Yeah, those are the ones reerka aad hal gabar ka dishayna 20 gabdhood reerkiina hay diri 20 wallahi iyo billahi iyo talaahi diina iska qaban idinka ku hareereysan Cali Yusufow hadiinan abdi ilay iska qabanin intina nimankiina ku hareereysan baan sheegaya sanyare iyo abdi ilay hadiina iska qabanin iyo inta lamidka ah ya idinka umba aano ni walba waqti buu leeyahay dib malaha adduunkan nobody joogaya ma jir hadii adduunku qiimo leeyahay khayru khalqullahi nabi maxamed baa loo deen laha ya qof walbana geerida waa aaminsan yahay ya waqti buuna leeyahay waqtigiisana ma dhaafahay laakiin unfortunately waxa nasiib darro ah ya dakhana adigu aad gashay maanta aad gashay oo xumaanta aad iska qaban weydii berri toole in lagu soo raadsado ya inuu waqtigu tagahay uu dhamaanahay oo uu socdo ya keep in your mind that anigana haddii aad isleedahay way ku aakhira hatta wallahi iyo billahi iyo talaahi baanan hatta aakhirada ku kala qaadanayna aakhiro anoo I'm ready hadaan ku idin dulmiyeyna in aakhiro wixii aan idinku dulmiye laga kinjaro idinkuna ya aakhiraba inta la gaar adduunkaba la idinka gooyo anoo dadka aakhiraba lama sugade anoo I wanted wa adaa wa lagu kala baxaa waxa qayga ama wax ama dadka ama qofka waan ka tagaa oo dar Ilaahay baan uga tagaa ama waan ka arsadaa hadaan dibtiisa qaadan waayo il kalaan idin qaba magti ilmahayga idinku maqan keep in your mind that shan wiil oo reerkiina u dhiman magti aniga ilmahayga naagti intii la dilay nabarka lagu dhuftay ayadoo dhiig baxaysa intii la jiifiyay bahalkii ya habad barsimool xataa loo diiday keep in your mind rag badan baa liiska iigu qoran ya oo awal iyo maxamuud cali iyo ay kamid yihiin those are the people's oo listiga iigu jira iyo ibraahim sharci iyo those are the people's listiga iigu jiraan iyo sanyara iyo cabdicasiiskii halkan ka tagay maxaa lahay madaxtooyada isku sheegahay iyo shaalqeynahay listi baan haystaa baan idan eray waan arsan marada aan ku jirnaa kuma jirtaa idan eray ya haddaanan arsanin baan ku eray geed gaaban iyo geed dheer intay doontaan ha igu qaadato geed gaaban iyo geed dheer ee anoo dhexda ka qaninsanaa farta iyo haddana aniga aabaha iyo reerkaygii sii taataabateen miskiin dheh iyo miskiin dheh no waxaa la yiri nin ninkii talin jiray hadduu tago yaa waxaa la yiri nin aan talin jirin baa la yiri hadduu taliyo ninkii haa nin aan tagi jirin baa taga laakiin annagu dhulka waan u dhalanay wadaniyiin baanahay ma tegayna annagu never dadkaad ceyrceyrsanaysaane dibada idinka aadahayo dhulka idinka cararaayo no ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibaysaa kii yimid yaa kaasay iska tegi kuwii dhowr sano ka hor wardheer joogayba hal sano markay kas maxamuud calina last year baa la bedelay kuwii kalena awalna sanad markuu joogay baa la bedelay saas baad u wada tegaysaan kulligiin yaa saas baad cabdilow adna saasaad u tegi adiga iyo gruubkaaguna saasay u tegi waana la idin bedeli insha allah waa tegaysaan markii la aad tagtaanna maxaa dhici maxaa dhici dee waa laydinka argoosan waa laydin dhaarsan yahay soomaali oo dhan baa idin dhaarsan oo waxaa idin dhaarsan hadduu ilaahay kuu roon yahay iyo absam oo dhan baa idin dhaarsan dadka aad labalabada isugu diraysaan ee qoorta isu gelinaysaan waa la ogyahay inuu inaad gaartay falkaaga iyo dhibaatada dadka ku sameynaysid qof la hadla xeer hataa waxaa la gaara la yiri labada nin ee xabsiga ku wada jirta uu ninba nin ka baqo waxaas way iska dhamaadeen adar way dhamaadeen wallahi way dhamaadeen oo billahi way dhamaadeen ya laf cidlaha toobin ku haysaana waan ogaan doonaa bal cidda idin maytaan ogaan doonaa anagu
السلام عليكم.